madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo munaasabad ku qabtay madaxtooyada qaranka ayaa waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo ee safiirka dalalka tunisia masr john iyo angola siyanga danjiraha jumhuuriyadda tanzania mudane john ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalkiisa marwo saamiya xasan taas oo ku saabsanayd xidhiirka soo jireenka ah ee dowladaha soomaaliya iyo tanzaniya madaxweynaha ayaa u rajeeyey danjiri john gudashada waajibaadka loo soo idmaday dhankiisa safiirka cusub ee jumhuuriyadda angola mudane sange wilson ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xidhiirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee soomaaliya iyo angola cabdirashiid maxamed xaashi agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta madaxtooyada jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha dheeraadka ah ee ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiirada cusub ee dalalka tanzaniya iyo angola maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha august sannadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirada dalalka jamhuuriyadda tanzania mudane john simbajoweyne iyo safiirka cusub ee jamhuuriyadda angola mudane siyanga kufuweyla samuel abilio ugu horeynba danjirayaasha cusub waxay madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka tanzania iyo angola waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay u muujiyeen iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka soomaaliya gaar ahaan iskaashiga dhaqaale horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu horeynba uga warbixiyey danjirayaasha cusub horumarka dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dibudhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambalyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday isagoo uga waramay sida ay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhoweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed aad baad u mahadsantihiin cumar ku-xurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya